marka waxaan oran karnaa sanad kan tartamayaasha dhabta ah waxa weeye Manchester City horena waanu sheegay in kan uu ku celinaya horbiyaalka waxa ku guuleysteen Manchester City Arsenal mesh waxba uma yaala boqolkiiba boqol waxaan oran karnaa inay tahay ciyaartoyda horyaalada kale ka yimi iyo muxuu ahaa in aan macna khibrad lahayn meeshii joog marka waxaan oran karnaa in Arsenal caqabada kuwada haysata ah in ciyaartoydi daaleen in muqtaar ugu horeen soo dhawow CBTV kugu soo dhaweynaya bal waxaad warbixin kooban naga siisa aniga iyo bulshada kulankii xalay u dhaxeeyay kooxaha Arsenal iyo Chelsea waxa ay horta kulankii xalay Chelsea iyo Arsenal waxaynu daawanay kulan ay hal koox kaliya dagaalamaysay ciyaareysay kulankaasoo ah muxuu ahaa in Arsenal ay boqolkiiba boqol ay noorin karno xalay ka wada weynayd Chelsea taasoo ah in labadii kulan ay wada ciyaareen kulankii xalay iyo kulankii horeba ay badisay kooxda Arsenal lixda dhibcoodna saa ku qaadatay markaynu muxuu ahaayeed xalay aynu dhammaanteen daawanaynay waxa weeyaan kooxdan Arsenal dee horyaalkii bay sanadkan aada ugu tartamaysaa markaa kooxda Chelsea caqabad way baahaysatoo ah in ay kaalinta 20-aad ku jirto dhibaatada haysatana waxaynu oran karnaa kooxdan Chelsea in ah macallimiinta badan ee la bedbedelayo iyo ciyaartoydan badan ee suuqa January ay gashay oo waxaynu arkaynaa kooxda 10 nin onlineba markii ku ciyaarto 5 nin 6 nin onlineba inay keentay taasina waxay ka dhigaysaa in kooxdi ay booska ay joogto waana ciyaartoydii isla qabsan macallinkaana isla qabsan halka dhibta ugu weyn inay ka timaado xaggan kale ah muxuu ahaayey kulankan xalay dee waynu arkayno labada shaxa lagu soo kala galay xalay macalin Arteta wuxuu dhigay Martellini iyo Berti waxaanu ciyaarsiiyey Trossard iyo Jorginho wax badan ayuu xalay toole muxuu ahaayey ka bedeleen labada ciyaartoy oo waayo kulamadii u dambeeyay waxaanu daal badan ka arkayna Martellini iyo Berti way ahay muqtar su'aashaasna ka nimaadno bal waxaad aniga daawadayaasha aan nooga warbixisaa kooxda Chelsea sanadkan aad buu hooseysaa kaabal maxaa ka qaldan baa la oran karaa horta Khalid oo dhibaatada haysta waxa weeye sida aan markii hore sheegay oo kale weeyaano kooxdi suuqii markay gashay ciyaartay badan bay ka soo iibsatay lacag badan bay gelisay markay lacag badan gelisay macallin waxa Tuchel ba markay haystay macallin Tuchel waa la bedelay waxa la keenay macallin kara cusbaba la keenay macallin kara cusbida wax badan kama bedelino macallin khibrad la muahayn oo Brighton oo de kooxaha dhexa ah ayuu ka yimid marka halka waxa caqabad ka noqotay ciyaartoydii horyaalo badan ka yimid oo horyaalo kale ka yimid sida Joao Felix Enzo Fernandez ciyaartoy badan oo noocaas ah horyaalka la qabsan waayay macallin khibrad lehna aanu kooxdi joogin marka dhibaatada koowaad boqolkiiba boqol waxaanu oran karnaa inay tahay ciyaartoyda horyaalada kale ka yimid iyo muxuu ahaayey in aan macallin khibrad lahayn meeshii joogay way ahay muqtar su'aashaas aadan ka nimaadno waa kee macallinka ugu caad ee kooxda Chelsea loo dhiibi karaa Khalid oo horta waxaynu arkaynay in maamulka uu macallimiin badan u la galay heshiis oo wada hadalo furmay sida Luis Enrique Nick Szymanski marka imika labadiiba way ka baxeen Luis Enrique iyo Nick Szymanski marka imika waxa ugu cadcad ee loo dhiibi karaa waxa weeyaan ninka Pochettino macallinka hore kooxda Tottenham ahna sanadadan hay PSG marka waxaan oran karnaa macallinka imika ugu cadcad ee kooxda heshiiska la gashay waxa weeyaan Pochettino waa nin horyaalka fahansan horyaalka wax badan ka qaban kara khibrad badan leh way ahay muqtar su'aasha ugu dambeysa kooxda Arsenal sanadkan xaggee ayuu dadaalkeeda badan intaas ay soo wada ku soo dhaman karaa horyaalka mise ay ku guuleysan karta mise Arsenal sanadkan Arsenal aad buu dadaash laakiin dadaal badan oo ay sameysay imika waxaan arkaynaa in hoos u dhac badan ku yimid hoos u dhacaana waxa sababaya baynu oran karnaa in muxuu ahaayey uu macal Arteta doonayay in 8-30 kulan uu 10 nin online aba ku ciyaaro taasina waa caqabada koowaad ee imika haysato 12 online baan horyaal lagu qaadi karaa lagu dagaalamay marka Arsenal caqabada haysta waa taa ciyaartoydu waxaynu arkaynaa in daal badan ka muuqda oo kulamadii u dambeeyay kulankii haddaynu eegno Liverpool kulankii Southampton kulankii Manchester City dhibcaha lumiyay waynu arkaynaa marka kulankii West Ham marka waxaynu oran karnaa in Arsenal caqabada koowaad haysata ah in ciyaartoydi daaleen oo aan haysan bedel fiican kooxda Manchester City waxay ugu cadcadahay waxay uu Pep Guardiola haystaa laba tiim oo dhameystiran
oo ninkasta bedelkiisu haya marka waa koowaad aan u leeyahay way ku guuleysan kartaa horyaalka laba kulan ay wada ciyaareen oo lix dhibcood ah lixdi dhibcood Manchester City way qaadatay waxana ka caawisay ciyaartoyda fiican ee tayada leh oo Pep Guardiola haysto waana sababta ay u guuleysanayso oo imi kooyno aragna kulamadii dambeeyay City awoodeedu marba mar ka sii dambeysa way ka sii awood badanaysa marka waxaan oran karnaa Arsenal kan tartamayaasha dhabta ah waxa weeye Manchester City horena waanu sheegay imi kana ku celinaya horyaalka waxa ku guuleysanaysa Manchester City Arsenal mesh waxba uma yaalna waayo waxaan arkayna iyadoo doonaysa in horyaalka qaado in ay kulamadii u dambeeyay sidii kulankii Southampton kulankii Liverpool kulankii West Ham in ay dhibco badan lumisay Manchester City ay khasaareysay 3 dhibcood marka 6 dhibcoodna laga qaad marka waxaan arkayna Arsenal wuxuu yaalaa ma jiraan muxuu hayay sanadkan Pep Guardiola iyo Manchester City waa hoggaamiyaha horyaalka waana qaadaya daawadayaal intaas aan ku soo gabagabeynaynaa xubinta falqanta ciyaaraha ee CBA TV oo markaasii uu marti igu ahaa Muqtar oo isagu markaas inta badan ciyaaraha ka faalooda واو اسبوع كيسو في عايز احيو ماتكيشي سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كوش بتحل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها